مروكون كهرية صاقعة ميش تناو هرس وحبان لما إيمان هذا مدوين خسر عثمان جو حس أميمان أميمان ورجيبه أميمان ardayda iyo dhakhaatiirta kala duwan ee kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda weyn ee Burco oo ay weheliyaan maamulka kulliyadaasi ayaa bilaabay adeegyo caafimaad oo bilaash ah oo lagu daweynayo isla markaana lagu hubinayo caafimaadka xoolaha kala duwan ee lagu dhaqdo deegaanada miyiga gobolka Togdheer adeegan caafimaad ee jaamacadda Burco ay bilowday waxa ka faa'iideysan doona boqolaal neef iyagoo ka daweyn doona xanuunada kala duwan ee ku dhaca xoolaha dhinka kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco Dr. Ahmed Saciid Ismaaciil iyo qaar ka mid ah ardayda kulliyadaasi ayaa ka warbixiyay ololahani ay bilowday jaamacaddu ee ku daweynayso xoolaha miyiga gobolka Togdheer iyo xanuunada ay ka daweyn doonaan xoolahani waxaan ku soo baxnay tiim ama koox ka socota jaamacadda Burco gaar ahaan kulliyadda xanaanada xoolaha ujeedka socdaalkayguna waxa uu yahay deegaamada ku xeeran magaalada Burco in aanu ka bilowno olole lagu daweynayo xoolaha marka buka tiimkan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ah ee jaamacadda ka socda oo ay weheliyaan arday maanta si rasmi ah ay uga bilaabeen shaqadii magaalada Kabadheere Reagan waxaanu insha Allah u tagi doonaa deegaamada kale iyaguna magaalada ku dhow-dhow arrintani waxa ay daaran tahay uun caawimadii ay sameyn jirtay jaamacadda Burco ee dadka xoolaleyda siin jirtay gaar ahaan ku dhow magaalada Burco in la sii xoojiyo maadaama oo sanadkan abaari jirtay xooluhu aad u jilicsan yihiin riiga maanta waxaan kula kulanay xoolaha aad u fara badan oo abaaraysan oo runtii tamar darro ay ka muuqato maadaama oo aanu gugi si fiican u diin u nuglaaday xanuunadii waanay ka badan yihiin xoolaha dhibaataysan ama buka aanu la kulanay kuwii waayadii hore aanu la kulmi jiray annagoo ah ardaydii kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco waxaanu maanta fiil ugu baxnay magaalooyinka u dhow-dhow magaalada Burco halkan aan joogna waxa weeye deegaanka Kabadheere aanu olole caafimaad xoolaha ka wadnay xoolihii hawd kulba jooga oo halkan ka cabiya marka waxaan u nimid xoolaha si aan u baadhno oo aan test ama check lagu sameyno marka xoolaha inta buqtana waan duwinini inta nafaqadu ay ku yartay bila nafaqadaana waa fitamiin iyo xoon siinini marka kulli dhulkeen xooluhu badan yahay xooluhu soo saaray xoolaha in la daweeyo waa laga maarmaan dadkiisa kale loo daweeyo xoolaha ayaa u mahadnaqay maamulka iyo dhakhaatiirta kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco oo ay sheegeen inay dadaal badan galiyeen sidii ay daawooyin u soo gaarsiin lahaayeen halka ay joogaan xooluhu mahad ilaahay baalay mahad ilaahay baalay waxaan u mahadnaqayna Allah ha weyn marka hore waxa ku xiga shaqaalaha ayaa rag iyo dumar badan ka soo baxay gobolka Burco ee loo daweeyay xoolaha ilaahay dawaha nooga dhigay ardayda ka soo baxday jaamacadda Burco ayaanu mahad u naqayna sidaa darteed hawl weyn ayaa ka gaadhay geel iyo ariba marka way daweeyeen dawadaana ilaahay dawo nooga dhigo ilaahay baa nabaryan iyagana mahad baa u celiyay ana way mahadsan yihiin qoladan jaamacadda dhakhaatiirta halka noogu timi waxay wax ka qabteen xoolihii waxbay u daweeyeen si fiican bay u daweeyeen wixii soo barteenna wax ka mid ah qayb ka mid ah way dadkii way ugu adeegeen dawada wixii hayeen dad xooli way siiyeen laakiin saad daraadeed way aad buu mahadsan yihiin markii hore ilaahay ba mahad leh marka dambena xoolaha aad arkaysaan tamarta daran leh wixii ugu qaban kariyeen way mudeen way sharoobeyeen markaa way mahadsan yihiin anaguna dee sidaas oo kale wixii dee xoolaha bukayd waan ugu soo yeedhayno waa la soo rulinayno dadkaasi way nimankaasi way shaqeeyeen cala kulli xaal halka waxaan leeyahay ardayda jaamacadda Burco oo halkan noogu timi oo si wacan noogu talaashay xoolihii ee aan baliyaha halkan uga dirayna wixii naloo oon baahnay oo naloo qabtay xoolihii oo naloo talaalay si wacan baan loo eenay dad barasho wacan baan loo eenay si wacan geelna waa ka cabayo dad si wacan buu cabayaa dad xoolo way iska wacayna laakiin xanuun baa jira qof iyo waxba jira laga mudayaa Ahmed Maxamuud Ibraahim Boqore CBTV Burco.